shirkadda ku caanbaxday soo saarista qalabka tiknoolojiyadda ee Apple ayaa Muqdisho ka dhex furtay xarunta farsamada ama samaynta marka uu ka ciladooba iPhone-kaaga. Waxayna tani soo afjaraysaa oo looga kaaftoomi doonaa in dibadda lagu farsameeyo marka uu taleefoonka ka ciladoobo. Waana adeeg ay bulshada aad ugu baahnayd maadaama adeeggan dhinaca farsamada ah aad loogu dhibanaa. Waxaa sidoo kale shirkadda Apple xafiiskeeda Muqdisho keentay oo haatanba laga heli karaa iPhone 13. munaasabadda lagu soo bandhigayay adeeggan cusub oo ay shirkadda Apple ka hirgelisay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay culimo, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii ka socday shirkadaha ganacsiga ayaa hambalyeeyey shaqadan soo korortay, iyagoona sheegay in wax fiican oo ganacsiga dhiirigelinaya ay tahay adeeggan cusub oo ay shirkadda Apple Muqdisho ku soo kordhisay. Intaas kadib waa hambalyeynaynaa maaragtay shaqadan soo korortay oo wiilkeena qaaliga ah Cabdullaahi Tahliil uu maaragtay runtii uu hadda aan ka yahay odayga. Marka Allah barakeeyaan leena subxaana wa tacaala, shaqo soo korortay weeye, wax fiican oo dadka dhiirigeliya oo magaceena muuqaalkeena hagaajiya Allah ka dhigo. Awood waxaan farxad la qaybsanaynaa Apple team oo noo soo qaatay maxay ahayday oo faraasadkii maxay ahayday oo mobile iPhone dibadda loo aadi jiray. Anigani la hadlaya taleefonkayga iPhone-ka Mareykan oo saaka yaala wax ii soo qaadan la ah. Cilada iga dhacda waa dirsaday. Nasiib wanaag, hadda ka bacdi waxaa waa intaan kirinaa insha Allah. Furka Apple 13 noocyadiisa kala duwan aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhammaantoodna kulley waxaas leeyahay store-ka waa laga heli karaa. Sidoo kalena isla caawa waxaa la soo bandhigay, waxaa lagu soo bandhigay xalfada dhexdeeda iyagoo oo mataqaana qaybahoodii kala duwan. Aad iyo aad aan u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan dhahno ka premier bangi ahaan iyo bangiyada iyo intaanoo ganacsata intaanoo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa maanta markaati ka ah in Soomaaliya horumar uu ka dhacay, Applena Soomaaliya maanta ay authorized center ay ku leedahay, weliba service center oo farsamadii wixii dhan lagu qabanayo plus iPhone 13 launch-na lagu sameeyey. Mid ka mid ah maaragtay moobilada la isticmaalo nooca ugu sarreeya oo ah iPhone 13 iyo authorized service ay soo heleen runtii in la helo laysanka authorized-ka iyo in magaca Apple la haysto oo maaragtay halkan service-kooda iyo moobiladooda la keeno wax fudud maaha. Marka waxaan u maleynaynaa raggaas ku guuleystay annagu shirkad isgaarsiin ahaan warbuhu dad aan ahay hadde waa aaday muhiim noogu yihiin in la isticmaalo, in la qaato, in la muraabaxeeyo bangiga Islaamka uu muraabaxeeyo iyo bulugta kaleba. Anaga aaday muhiim noogu tahay sababtoo ah simkaara banaanka naga yaal, waxaan rabnaa meel la geliyo. Marka aad baan ugu riyaaqaynaa. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa sheegay in adeeggan uu yahay mid baahi weyn loogu qabay dalka, isagoona uga mahadceliyey shirkadda Apple. Barnaamijkan caawa lagu daahfurayo xarunta farsamada Apple oo xaruntaasoo sida runtii aad markaan aad fiirisaan sida ku qoran oo ah authorized ah, waxa waaye waa xarun u idman in ay ka shaqeyso oo ay dib u dayactirto isla markaasna ay dib u iibgeeyaan qalabka waxa waaye Apple. Runtii waa u hambalyeynaya ganacsatadii iyo intii suurtagelisaba in adeeggan ay u baahneyd bulshada Soomaaliyeed in lasoo gaarsiiyo magaalada Muqdisho. Waxaana filayaa insha allah ilaahay hadduu ka raali noqdona in ay ku xigi doonto munaasabada looga sii gudbi doono, halkan looga sii gudbi doono oo waddanka qaybihiisa kala duwan iyo magaalooyinka kaleba la gaarsiin doono. Runtii sida hore loo sheegay adeeggan waa adeeg bulshadu ay aada ugu baahneed. Maantana waxa waaye alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahay suurta geliyey. Waxaana Cabdullaahi Maxamuud Tahliil, maamulaha baqaarka farsamada ee shirkadda Apple ee Muqdisho, ayaa sheegay in ay soo wadaan burgaraamyo sahlaya in shaqsi weliba ay u fududaan karto inuu iPhone qaadan karo. Marka aad maqashaan iPhone waxaad xasuusataan lacag iyo dad top glass iyo waxaas. Aniga waxaan rabaa oo hamigeyga u yahay
dadka income-kooda oo bishii $100 yahay inay iPhone qaataan. Dadka jaamacadaha ku jira ee aan laga baxsho iskuulka iyo family taageeraan inay iPhone qaataan. Waxaa laga yaabaa inaad hal su'aal isweydiisaan oo ah sidee ku qaadan karaan mobile $1,500 jooga? Sidoo ku qaadan karaan. Waxaan rabaa waxaan soo wadaa Ideal Refurbished Program, Apple-na ay u taqaano CPO ama Certified Pre-Owned. iPhone 13 caawa iga jabaaya beri subax markuu iga jabo stoorkaas soo celiyo waa kaa gadaaya aniga mid cusub ma ku siinaya. Refurbished Program adigoo gabar yar ah, teenager ama wiil yar ah oo aan awoodin $1,500 ayaan lacag jaban kaa siinaya, which is good game according to the business. Marka taas aa leh. Dhalinyarada la yiraahdo ama adal intaan dadka iskuullada ku jira waxaan u soo wadnaa program la dhaho Enterprise Business Unit oo ah adigoo director bangi weynka adigoo lacag haysta in wiilkaaga ama gabadhaada oo dhigata nursery ay iPad la'aan weyso oo aysan waxba qori karin oo buug iyo qalin, waxaan kuu soo wadaa in aad haddii Ilaahay raalli ka dhaho iPad inta lagu keeno iPadkaas aad bishii $20 iska bixiso oo 2 sano ah $600 soo qiimisaa. Gabadhaada marka iyadoo 3 sano jirta sida waxaa la dhaho bri school ama nursery marka la joogo, marka canuga aad ku tababarto Apple Pencil iyo iPad, markuu 2aad gaaro ama gala 3aad gaaro waa writer sama Apple Pencil technology, that's another program also. Arrinta kale oo dadka middle class-ka ama professionals-ka la yiraahdo oo lacagta mushaar ku soo galo ayagana waxaan soo wadnaa bangiyada sidoo gudoomiye culow sheegay inaad iska bixiso bishii $100 $2 sano aan ku siin, which is good, waayo $1,500 kaa mooda qaada $100 bishii adna waxaa qaadanaysaa $3,000 ugu dambeeyay. Marka waxaa waaye waxaan rabaa intiinaan halkan joogta waxaa laga yaabaya intii daawanaysa dadka Soomaaliyeed 76% Apple ay wataan, waxaa laga yaabaa inay soo nambar yar ahayn. Waxaan u baahanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay yiraahdaan haddaad iPhone gaday no more dating. Markastoo deganaasho amni la helo waxaa abuurmayo hal abuur ganacsi, tan ayaaba ah sabab ku filan oo caddaynaysa in shirkadda Apple ay riixayso xuduudaha marka loo eego adeegyadeeda. Shirkadda Apple oo ku guuleysatay soo saarista wax badan oo tiknoolajiyada ayaa sii dardargelinaysa inay hindisto aalad cusub oo mustaqbalka la jaanqaada. Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.